xisaa adeegyada kala duwan ee caymiska ee takaful insurance oo ka mid ah shirkadihii ka qayb galay carwada 8-aad ee laga furay magaalada Hargeysa ayaa ku soo bandhigtay adeegyada caymiska ee ay bixiso. Waxaana ka warbixiyay maamulka shirkadda caymiska ee takaful, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan: talagalnay kambaniyada shaqaalahooga doonaya inay ka caymiyaan baahiyaha caafimaad ay leeyihiin. Waxaan ka sanadkan soo kordhinay caymiskii faamiliyada oo faamili kasta uu iibsan karo oo dabeetana uu faamiligii uu iskaga dabooli karo baahiyaha caafimaad ee faamiligaasi leeyahay. Hospitaalo badan baan la leenahay xidhiidho Soomaaliland ku yaalla iyo gobolka intiisa kaleba sida Kenya, Soomaaliya iyo Jabuutiba oo qofku kaarka uu ku adeegsan karo. Laba adeego muhiiman maanta aan soo bandhignay oo ah Marine Insurance iyo Good In Transit-ki oo ku darsi ku lahaan doonay dhiirigelinta dhaqdhaqaaqa ganacsi ee aanba dhaqdhaqaaqa maalgashi ee Soomaaliland ku soo fool kale ee DB World maanta ay ka kowtahay. Adeegyadaas oo ganacsatadeena alaabta ka soo rarasa China, Dubai, Thailand ay kaga faa'iideysanayeen alaabahooga ay caymiyaan haddiiba khataro ganacsi aanba khataro ay markabkii alaabtu saarnayd ay soo fool saarto. In ganacsadihii uuna habeen iyo maalin gudaheed isku bedelin ma haysato, laakiin takaful waxay ka talinaysaa in ganacsada heerkiisa lagu hayo oo waay ganacsatadu meel muhiim leh aanba kaalin laxaadle ay kaga jirtaa Soomaaliland oo khatarihii ku soo fool lahaana laga magdhabo aanba loo magdhabo. Waxa aanu ku soo bandhignay adeeg la yidhaah Good In Transit oo alaabaha isaga goosha dekedda Berbera, Jabuuti, Itoobiya aada in la siiyo adeega daboolaya alaabta ka soo imaanaysa dekeddeena Berbera u gudbisa Jabuuti, maadaama dekeddeena maanta la maalgeliyey in la caymiyo caymiskaasoo u muhiima una shartiya alaabaha dekedda Berbera ka imanaya si ganacsatadu ay u hesho indemnity amba waxaan loo yaqaano ximaaya amba ballanqaad caymis oo hadhow ka dulqaadi doona dhibaatooyinka.